miyaa sameeya private? Of course, waxa la yiraahdaa privately produced but publicly provided. Dowladda dan baa sameeya, laakiin dowladda kaliya gadan karta, u taangi ma gadan kartid. Laakiin dowladda waxay ka soo iibsanaysaa company private. Inagu marka maadaama aan dubnay, waxaan u baahanahay in dib aan soo kabanno. Waxyaabaha muhiimka ah dowladdu inay qabtaan Soomaaliya waxa weeye inay ku mashquulaan maaha waxyaabaha qaarkood oo waxaan u baahanahay dowlad soo socoto Soomaalida ahay infrastructure development. Waaga maashan buldan kaabayaal dhaqaale kaabayaal dhaqaale Soomaaliyana sidoo kale haddii waxa la yiraahdaa in dhaqaalaha lagu yiraahdo public goods. Waxyaabaha dowladda maaha cid kale aysan provide garayn karin. Waan dubnay actual wadankeenna markii loo eego wadamada kale good start baan leenahay. Hadda ka hor ninkaan uu garanayo oo aabihii JNA weeye la yiraahdo David Bassioni ayaa wuxuu baanbaan sheekaysa markuu igu yiri Soomaaliya he was very optimistic wuu dhintay David. I'm not sure. Kayda next door ka kama jirto. Waxa leenahay dekedo boo berbera, boo saaso, xamar, kismaayo. Yacni wadanku rajo weyn buu leeyahay Soomaaliya leedahay. Hadday wax fiican u toosan yahay. Marka taasan u baahanahay. Oo fiiri, waxyaabaha rabi inaan ka dheelano waxa kale maxaa ugu leeyahay dowlad yar waxa la yiraahdaa a government big enough to give you everything you need is a government big enough to take everything you have. Dowlad awood u leh inay wax kasto aad rabto oo jaceyshahay ku siiso ogo waa dowlad awooda wax kasto istana ka qaato awooda marka inaan gacanteena ka bixino oo cid kale gacanta u gelinno ma. Arrinta kale waxa weeye annagu islaam baana dhaqaale ahaan waxaan u baahan waxa leedahay market economy. Wala socotaanu innaga socialismkii hantiwadaagii annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culture ahaan ma ahayn system lagu suubanaa. Absolutely ma ahayn. Wala socotaanu dowladda wax walba tir anagaa sameynayna wakaaladda hargaha iyo saamaha wakaaladda alaabta dhismaha wakaaladda maxay ahay maacuunta alaabta wasaaradda maacuunta dhirka iyo maacuunta dhirta iyo maxay ahay dharka iyo maacuunta wasaaradda ganacsiga injiyo raashinka ya ma dhirta daaq wax kale weyn wakaaladda waxaasi waa wixii dadku qaban lahaayeen dadka private-ga ahaa. Dowladda ma dhariyo maacuun keenis. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay fiiri. Waxaa la yiraahdaa dhaqaaluhu economic school. It's all about four words. Waa afar kelmadood. They will respond to incentives. Qofku haddii uusan wax isagu uu sameeyo uu soo saaro uusan haysan karin jeebkiisa samayn mayo. If I cannot keep what I produce, why should I produce? Marka waxa dhacday dowlad baale, dowlad baale, dowlad baale, dowlad baale, waa baabeen ku lug. Waxa iga galay laanu faa'iido qaadan mayay. Hal ogaada Soomaaliya collapsed economically before it collapsed politically. Soomaaliya dhaqaale ahaan bay dumtay inta aysan siyaasad ahaan dumin. Waxaan u baahanahay marka nidaamka aan qaadanayo inuu yahay nidaam waxa dowladdu u baahan tahay kaliya waxa weeye dowladdu inay create garayso environment conducive enough
in I to take my business to take place in I abuur to jawi wanaagsan oo dadku ay ku ganacsan karaan tan kale advice kiisa ama weeye decentralization of power waxaan qaadanay system leh hada federaal federaalka horta waa inaad aaminta laakiin waxa badan dad madaxa oo aan aaminsanayn federalism federalism is the law of the land adduunka federalism waa cidda buuray yahay system ka dowliga waa tiri badan yahay mid iska badda isaga umaleen ma Soomaalida inay yeelayso waxa weeye a highly centralized unitary state system hal magaalo dalka laga xukumo yeah hal magaalo laga xukumo in waxa la sheegay gobernatoora taa iska anecdote weeye gobernatoore looga dhigay gobernatoore meeshii la hadgado markaas waxa la yimid ka sameeystay xafiis Sharif Zayn sidoo ma taqaaneen ultima ballo markii hotel ku yaalay buu ka sameeystay xafiis marka madaxweynaha loo sheegay waxa siyaad barre waxa la yiri war maxaad u tagay gobolkii gado oo lagu diray ambaasto lagaaga dhigay lagaaga dhigay xaleeda gobernatoora marka wuxuu yiri Soomaaliya dhan baad dilo Soomaaliya ka maamushay min gadaan ka maamulo waa Sharif Zayn waxaan ka wada waxa weeye waa run hal meel hal xamar ayaa the center of power hal qof hal shakhsi hal gacan dalka maxaa dhacay marka maadaama power ku centralized ahaa markii xamar duntay maxaa dhacay kulli waa dumay inta kale waa dumay maanta xamar waxa ka dhacay nobody knows qofka jooga kismaayra ma khusayso qofka oo garow jooga ma khusayso kambeer ma jooga ma khusayso waxa u baahanay marka sistemkaasi in siduu yahay loogu dhaqmo dad waxay yidhahdaan confederacy iyo xasan la aado confederacy waa too extreme wax sax ma masailan tahay laakiin sistemkaas federalismka in badan baan sharxay wuxuu yahay su ku yimid wanaagiisa caawa lecture badan ku bixin maayo laakiin waxa weeye waa sistem aan qaadanay oo loo baahan yahay suu yahay in loogu dhaqmo waxa u baahan oo kale political stability iyo stable policies xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni dhaqan dhaqaale fiir aanu imaada xasilooni dhaqan dhaqaale institutionskaagu haddii ay stable yihiin oo ay degan yihiin waxa la yiraahdo the turnover of political leaders doesn't matter isbeddelka fiiri sheekh Sharif waa wanaagsan yahay farmaajo waa wanaagsan yahay hebel waa xun yahay waxaas waad ka maarmaysaa maxaad uga maarmaysaa fiiri talyaanigu since 1946 you can google it they had 65 governments lixdan iyo shan dowlad baa soo maray qaarkood maalma joogeen wadankana talyaanigu wara GDP-giisu waa $2.3 trillion $2.3 trillion waa 8th largest economy in the world waa wadanka sideed ugu dhaqaale badan adduunka Fanfani Andriotti kada kulli waa tagay laakiin maxay lahaayeen waxay lahaayeen stable bureaucracy waxay lahaayeen stable institutions bay lahaayeen waxa u baahantahay marka stability waa muhiim weliba tan stability bulshadu waxa ka muhiimsan stability of policies and institutions ayaa muhiima waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo caawa maxaan arinta uga hadlay buga inaan ka hadlay in badan laakiin waxaan uga hadlay waxay ahayd waxa weeye anigu yani waxa yani aan isleeyahay the critical yani time ee Soomaaliya ku jirto maanta waxaan isleeyahay anigu ayrti aan Cabdiweyhaan inta waxaan u baahnaa intaa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin wuu garaa diyaar baan idin saxiixo ma mahadsantihiin.